بقر فيصل عثمان فرح او كميدا بقرده سوماليلاند او مانتا وريسي غارا كوسينيه مغالدا هرغيسه تلفزيون كايستار ايا waxaa ugu horeen ka hadlay shirka ay yeelan doonaan laba beelood oo kamida beelaha deega Soomaaliland waxaan dadkayga iyo cid kasto ay khuseysto u sheegaya hadii shalay garxajis A iyo B kala aha maanta wuxuu noqday AB sida awgeed ee cid gaar ah lama shiri karto lama kulmi karto biina cid gaar ah lama shiri karto lama kulmi karto AB oo wada socota ayaa cid la shiri karta shir la diidi karta sidaasi lamida waxa shirci ilaamin kara oo kaliya gudida garxajis iyo mustanbeedka oo wada socda oo ku ansixiyay cod hal dheeri ah cid kasta oo ka mid ah reerkana waxaan uga digayaa uguna baaqayaa inay ka fogaato wixii kala kaxaynaya maxaa yeelay reerku inuu shir gogol la dhigay soo fariisto iyo inaanu soo fariisan waxa u dhaxaysa inuu isu yimaado oo wax iska weydiiyo kadibna halku isla garta iyo siduu isla garta yeelo iyadoo aanay taasi dhicin in oday Hargeysa ka dhawaaqo guuta kalena ceel afgeen ka dhawaaqdo labadaba waa dhaleecaynaya waana cambaareynaya waxna kama jiraan labada dhawaaq dhawaaqa saxda ahi wuxuu imanayaa markaanu issoo hor fadhiisano dhammaantayo isla lafa guro isla eegno cod hal dheeri ah ku ansixino ama ku diidno inta ka horeysa dhawaaq kasta oo baxay waxba kama jiraan wuxuuna dhaawacayaa midnimada golada ceel afween ka baaqday dhibta ay sheegatay waa la qabnaa waxa ay ka cabanayaanna waa la qabnaa sidaa awgeed hoos baa loo eegayaa in ay iman karaan iyo inaana iman karin iyo dhibta haysata iyo waxa laga yeelayo garxaajis waxa uu leeyahay intii eeda iyo biida uu ka soo wareegay ee biida u soo wareegay suldaan guud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir baa suldaanka guud ee garxajisa isaga laftigiisu kuma dhawaaqi karo mana ilaamin karo shir aanu kala tashan guddida garxajis iyo mustanbeedkiisa oo aanu u guddoomin cid sidaa samayn kartaana ma jirto sidoo kale boqor faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu farin u diray beeshiisa sidaasi lamid a guddida garxajis madmadow badan baa ka muuqda waxaan leeyahay iscaddeeya warkiinnu ha caddaado waxa aad rabtaan iyo halkaa ku socotaan iyo halkaa reerka u raraysaan ha muuqato dhexdan aad taagan tihiin iyo hurdadan aad ku jirtaan bulshadu way ka diday wayna ka shakiday iscaddeeya iscaddeeyo ismuujiya sidaasi la mid ah ballanteennii ahayd guddida inaynu tayayno oo xubna ku kordhinno waynu la raagnay ardaayada oo dhan waxaan leeyahay u diyaar garooba sidaynu guddida u tayayn lahayn iyadoo lagala tashanayo guddida iyo mustanbeedka inaynu guddida tayaynaa ayaa wax walba ka horeysa inaynu guddida iyo mustanbeedka si wanaagsan isugu keenno oo taladeenna midayno oo mid ahaano ayaa wax walba ka horeeya boqor faysal cismaan faarax sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday labada telefishan ee ariel iyo horyaal isagoo sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday labadaasi t v iyo dad uu sheegay inay muddo dhaaf ugu jiraan xabsiyada somaliland boqor faysal oo ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa saxaafadda in la caburiyo loo caga jugleeyo cagaha dhulka loogu dhifto way ka hor imanaysaa in sarraynta sharciga uu sarreeyo uu kulmiyo ku ololeynaya iyo maanta waxa muuqda ra'yiga wanaagsan yaan la caburin dadka afkaartooda ha la dhegaysto dhagaha ha la furo cidna yaan jeelka lagula degdegin ilaa cid dembi gasha oo wax ku caddaadaan mooyaane dulmi ka weyni ma jiro nin la xidhay oo muddo fara badan xidhnaa oo sannadihii lagu xukumay dhammaystay oo xabsiga iskaga jira oo aan ka soo bixin oo cid u xidhanya aan la garanayn dhammaan rag fara badan oo tobanayo ku dhow oo xilmuddadii xileedkii ay xidhnaayeen dhammaystay baa jeelasha ku jira waxaan ku baaqayaa si deg dega in loo sii daayo cadaaladda lagu soo noqdo iyo kalsoonida sharciga gebagabadii boqor faysal cismaan oo aan weydiiyey su-aal u dhignay sida tan waxa uu kaga jawaabay jiray nin boqor burmudo inuu shir uu iclaamiyey isagu amba ku dhawaaqay markaa balka ka waran sid aragta boqor burmudo shirka ma iclaamin xanshashaq iyo xan iyo si hoose ayuu shirku markii hore u bilaabmay kuna socday mana jirto meel boqol iyo afartan garxajisa loogu yimid oo shir loogu sheegay lamana soo helayo balse
ninka boqor buurmado la yiraahda waa geesi waa ka dhirran yahay rag badan oo wadanka ku nool markii uu ogaaday in dhuxdhuxdi iyo hanti iyo shirki uu socdo ayuu ku dhawaaqay ereygi hoos loo dhigayay ee la sireynayay in buu sare u muujiyay xamse jaamac xuseen xamse awoowo star tv hargeysa